هذي بيرن مال الغوطة قالوا الغوطة هلو دتكو فتاتير ما هوا مال الله كمان معنن بيرين مثلاً دقينا مثلاً لول بالغة صدر صدي طبق مثلاً وحوي معها نن وعلها ميلو أديه ميلو كتر سيء هي ميلو كشقي أنتين وي هذي اللي قلنا قاضو وحصورة قلا حسنة الله ينك قاضو هذي حسنة الله ينك قاضو مع سمين إيسا ولو كنت تجاهيا لكن ما ترتو mid ka mid ah xildhibaanada dhawaanta lagu eedeeyay in Itoobiya ay baarlamaanka hortiisa ka taageereen ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraate wax gudubko ah dastuurka dalka Soomaaliya oo xildhibaanadaasi ay sameeyeen sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in hadii xasaanada laga qaado dalka lagu kala tagi doono oo aysan jireynin wax Soomaaliya la yiraahdo oo mideysan nin walba gobolkiisa uu aadayo ayaguna cidla aysan ka imanine aynana ahayn wacile ay dad iyo dal ka soo jeedaan oo koonfur galbeed Soomaaliya ay iska xadirin hayaan xildhibaanka ayaa eedo u jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa hawiye oo uu sheegay in ay u hadlayaan sidii in ayaga uu wax gaar ku yahay arinta ay sameeyeen aysan ayaga waxba ka qusaynin ayaguna ay shacabkooda la dareen noqon hayaan xildhibaanka ayaa sheegay in uu ku adkaysan hayo in Itoobiya ay abaal u gashay Soomaaliya oo intii dib u dhiska Soomaaliya ay jirtay Itoobiya ay garab taagneyd balse waddanka kale dawladda Soomaaliya ay wadato u yahay mid Soomaaliya intii dibkan ogeyn uu ku dhacay iyo inta hadda dib loo soo dhisayaba waxba aanan ku darsanin xildhibaanka oo Axmed mashruuc lagu magacaabo ayna wareysi la yeelatay warbaahinta SMS TV ama SMS Somali TV ayaa su'aalo badan la weydiiyay asna wax badan ka hadlay waxaana uu sheegay in dalka Soomaaliya ay san Itoobiya iyo cid kale toona u ogoleyn laakiin Itoobiya abaalka ay u gashay ay ogsoon yihiin shacabka koonfur galbeedna in Itoobiyana laga diro wax bedelayaan aan loo geynin ay tahay macnaheedu al-shabaab ha idin qabsadaan waa sida uu hadalka u dhigay balagaystayaal xildhibaan Axmed Mashruuc oo wax badan oo yaab leh ka hadlaya aan idin ku duwo hadalkiisa salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatuh adeer waan ku salaamay waxa weeye arrinta la xidhiidha sida hawsha aad dhigtay waxna waa shacab waxna waa siyaasiyad siyaasadda runtii sida oo hadda aad u sheegayso waa u qoraayeen iyo hawsheeda maaha sababu sidaas maaha laakiin waxaa ah shacabka anagu aan matalay kasoo jeedna waa kan koonfur galbeed weeye duruufta haysata iyo hawsheedana waa wax anaga si gaara noo qusaya weeye ta guud ee Soomaaliya marka laga tago marka waxa weeye anaga waxa aan horta ka hadalay waxay ahayd shacabkaas oo dayac ku dhacay oo intii dowladdan ay jirtay iyo intii ka horreysayba dalka waxaa soo gelaysay wax badan oo qalab ciidan ah oo hub ah oo tignika ah oo la isku difaacay ciidamada la dhisay ciidamadiina agagii dagaalka ka socday cishooyinkii hore oo runtii xaafado kale iyo reeraha kale hadda qeyl yahay u badan ayaa la geynay dadkii oo runtii aan isdifaaci karin haddii la yidhaahdo Itoobiya ha baxdo adeer haddii la yidhaahdo ha baxdo waa shaab haqabsada weeye annagu waxaan ka hadlayna waxa weeye in dadkaasi iyo sistamka isaga ha joogaan iyo hawshooda meehe in lagu ogaado meel oo intii awood difaacda iyo sistamkeeda loo hayo in loo baahan yahay inaan la dayicin oo waxa iyagu ka baqdeen ay dareemeen markii Hiiraan laga baxay iyagoon cidna ka hadlaynin yay ahayd midda kaleeto waxaa naga horreysay xildhibaano kale oo dadka cabsidu ay saameysay dadka la joogay ay difaacayeen ay garabsan yihiin inay Soomaali iscolaysteen oo la caraysan yihiin arkay iyagoo ka baqayeen laga dhaqaaqo hadlay ayaa madaxweynihiina lagu eedeeyey sistamkii koonfur galbeedna lagu eedeeyey niman yaro dhalinyaro mucaarada waa garta xildhibaane dadka idiin hadlay shacabka ah ee aad taageerteen waxay wateen sawiro ay ku xadhan yihiin calanka Itoobiya arrintaasi miyaysan qalad ahayn adeer dhegayso waxaan kugu sheegay waan kugu celinayaa dadkaasi Itoobiya way la joogtaa way ilaalinaysaa waa shacab way baqeen aankalka siyaasadeed annagu aan ka eegaynayo hawsheeda maarka hayaan
أدر إن دتك حالك هذا ميل لجوه جادو أو عبشرة هاي تريين أنا وأنت هالين كوا وحي رهذين وهذا الكيان أي اللي بعنا أو كفرك بيت كسر تيدا أي وحي رهذين وحكتم بيا معوين عبد عسيس هي السيستم أنا وأنت حكومة كم ذا إلى يقبلوا الهبين نبدي أو أي ولي بدك على كبحيين أنا وأنت وهاوش عيادة سيدا اللوغة شقي هرطا حضرتا وحا كيري وانيوكا ايجا انيجا وحا نواسح اني قرار كي إتوبيا الودي ده هيي تاكدو اي اللوغلين وحا نواسح اني انا الله اللين يضغو انا إتوبيا انا كتوابين انا كرنقلين هشيزكي ايجا شي حكومة تبيسي هورت هشيزكي أو كلاك كلان تي لبعض جور يدون بالبرلمان كوسو علنين ااا الكلاك كلا هذا شيء تركيا كرهانتي تبقى الصومالية إلى يوم هذا لسه ما قرأنا خلاص كميش وكتير أي آذان معه كو تبقى إلى يوم ضيعن ومركه ربع إذا بدل دسة هي وإحنا سبعين هي قريب توضع دفاع عود الله كيو أو هوشة لقراش قي يستر كتير يي هي يضرب يضرب قرتي أبير واقرت اللي ما نهرت واحد يدنتين ما واحد وين إذا ما تصل إيش هذا وحوي دسك تجي وحضروا كلامنا أيات كذا بس راي وصلي وكذب الله هاي وكسر كذا وكذا كذا كوا كلا وكوا كلا شو كذا سيدا برتت ما أنت تعرف كنيك هاي سنيك مدير طاب كذا هيا وحاس صورنا كذا ليدرشيب كيسا وهي إسقى على خلاص بركة الصوماليات هي دتك الصوماليات إنه إسقى هيو دولدة إسقى تجي أو هشيت كم حيو أو فدر على أيام ليه وحان أرك هيو هي مقتيم المدويد حل معنو شغالة دولدة أو أي سياسة قلام باي حرام كطاي وحفيز كم الحوينها إيوه وسيردي أي أبادولة هيان ويقو أبادولة هيان إن شار قبيل الوهن دلو حل معنو كوفر قلبات oo la yiraahdo guriyaha lagu galo oo hal la dhibaateeyo oo waa qaran dubis adeer maxaa yeelay shalayta ayuu madaxweynaha Soomaaliya lahaa dhiganaga noo shubay Itoobiya anagu hadda la yiraahdo Itoobiya waxba inoo tartay oo dalkay wax naga qabtay markeedii hore qaranka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna taa ka ogow ogolin isla markaana bixiteeda in wadajiru hada loo baahayo mid kale to كوفر كبد إثيوبيا حل لا يهاي إلى إنه قطه مصر والخير يلا يري مل وبيقول نيل عرادي سلوس وجهه أو أي كبران لبدو لدو على هاي ومل كي جرى الله أي دور من دور إنه قط كأنه لجريه أول كم رحبنا نقول بعطينا كذا برتت حق بينه ينول إن هاي نكال الله شعبك اللبان ما رمده وأنك النوى وحيدن هي خير صوماليات أو نوى مده ودولة نبدي هوش هذا النوى نحيسه وحوي إن عدن تيشا قطع يدو أي ترى هذا أنك أي تركة كارلغينا كعان بيت أنك عان كارلغينا وحي دولة نبدي صوماليات كبر برطيوي كيف نكت قبا حلمان سيدة أرون هاي إتوبية وحاولة صوماليات من نبدي سيسكو هاي تيسئلو هاي لا يرغو وملحوينها صوماليات حدين الوكرة تجمع نيك كوكا ورانا يو ومن حوينا الصومالي. واقف سيدا سيدا أنوجنا هاي إثيوبيا صومالي حالة حد دباتب أنا يكو هيسا حتى أنا إنكرت مدح بناني ذي أي جارتي حديه حتى تبشأ أي غبان دتكينا إنسي هوس أو يعني النظام أدور هذا أي هي صومها ما دام سيتوس أوسو ملف أنا قيام قرن وحاسمي ويلشي اللي بعملها غير كها قبائل كي قبيل كها قبيل لما كوهندلة هي إن صومالي كله تكتو كوهندلة هي اللي بعملها صومالي دي هو فيها وكوبي علينا يا أما ومال أن توبي كوبا جريمك مال عنري هتشوكتو هي بحن مشرتو مال عنري كل صومالي تحقق مشرتو انت صوردن وابورد وي وحان لري ايتوبيا هذا الكاتب هي هذا وحي نغ ربطنا لغما هيليسو وانا لبا تابتان اسلا مركانا ايتوبيا دولديسكا سوماليا وي نغ قاي وي نغ قاي قادتاي وي نغ غامبينا نغ سيساي مرتر يي دولدا كليتو او نو سو غورمني بي نو سو غورمتاي
وفوجئني يا أنت يا وهاي النابال كذا لكن البطل كذا أطل كارنا كجمع يفسره إنه وهاي نوترني هاو صار إسلام كارنا هذا أنا كشعب كارنا يجي قايل علينا يا أو قان كفينا يا ما كيسير هاي إن شعبك أنت لقنا كاهو أشعب كسبان هذا عدول يسوع هذا فرحة ينتله ينحجالي annaga hadii cid waxa farta cid ka soo roobay dadka Soomaaliyeed ee wadaniinta ee dalka iyo dadka doonaya in lagu jiixo in loo galiyo meel ay u soconin iyo siyaasada ay u soconin iyo arriga u soconin ma jirto hadalkaaga adiga nin la yaraa baa tahay oo fiyo ka fiirso han afka han nagu dalqinin oo han naga gelinin kuwa kalena ha ka raadinin shacabka Soomaaliyeed ee arkay لو waa weeye koonfur galbeed baan la yiraahdaa isteed baanahay dad baan leenahay dal baan leenahay waa lagu kala tagaya laakiin ma jirto cid iyada xasaanada iyo waxa sheegaysa awood u leh cilmi midna ma jiraan waxa xusid mudan in kulamadii golaha shacabku dartiin u baaqdeen dadaal la socday gudoomiye aadan madow baa ku dadaalaha la leeyahay in xilibanadan xasaanadooda loo badbaadiyo halkee arintu idiin mareen adeer ma aha anaga waxaan leenahay qabaailka fidiyooday shaqaalaha dawladda ee shaqadoodu ahayn ee yiri xilibanada waa in laga qaada xasaarada yiri xilibanada si afka qabiilka ku hadlay qolo dawladdu noqonaysa ma jirtee adeer kuwaas in laga qaado tallaabo oo gafkooda iyo hawshooda la keeno iyo xabiisadii iyo madaxdii abaabushay weeye anaga waxaan leenahay ha laga badbaadiyo sheekada ma jiraan gudoomiye aadan madoobe waa kulanteen maxaa idiin soo baxay gudoomiyehu yimid waxay u sheegeen mu noo sheegay annaguna wixii aan tabanaynay ee dhacay ee soomaaliya oo dhan ogeyd ciddii waxgaradama ogeyd ee dowladnimada dhaawacaysay ee wadajirka dhaawacaysay ee midnimada dhaawacaysay ee personal attack ahaa in shacab aan waxba ogeyn iyo dadka laysku diro oo qarantiis laysku xukumo oo lays dhibaateeya ahayd in wax laga qabtaan ka wada hadalnay oo warbixinta aan ka kala qaadanay waa gartay hadda arrintan buuq badan ay abuurtay adinka inaad raaligelin bixisaan si xaaladda dalku u degto maxaa diiday adeer ma jirto annaga in la raaligeliyo anagu ma dad baan dilay ma dad baan dilay adeer hal qodob oo qarantidisnimaha ama dowladda soomaaliya wax u dhimaaya ama midnimada wadajirka wax u dhimaaya ama cid gaara taageeraysa haddii laga helo waa jirta laakiin ma jirto histori haddaan ka hadalla jiray oo madaxweynaha soomaaliya ka helay oo cid walba ka hadashay waa wax jiroo lasoo maray waxa taagan haddana inaan ka hadallo sidii kale guurku ku imaan lahaa iyo nidaamkii iyo dadkaasu sidii ammaankooda loo sugan lahaa oo xukuumadda mas-uulka ahe ay u sugi lahayd qorsheheeda iyo hawsheeda weeye waxaan ka wada hadalay dadkaasna in madaxda koonfur galbeed aanan lagu jaayfaynin lagu aflagaadaynin waxayna ka shaqaynin madaxweyne oo fasaxba ku maqan oo caruurtiisa turki ka jira dad cabsaday oo dhinacoodoo laga baxay arkay mu'aamarad xildhibaano wada ay ka shaqeeyeen oo ay ka hadleen weeye waxaan ka hadalay dadka kale ee hadlay ee iyagu libaaxyada ahe dowladda soomaaliyeed iyagu matalaya ee shaarka qabiil ku handadahaya kuwa weeye kuwa khalad kale ee qarandubidka haddii cid la qabanaya haddii cid maxkamad la saarahayana kuwaasaa la saarahaya runahantiisaa ugu dambeyntii mudane arrintan deganaantii dalkay sare u kicisay ama qalalaasay abuurtay xitaa sheekadu sheeko qabyaaladeed ay gaartay oo in beelo la isku ficlo adiga xildhibaano garanaatiiri haddii beelnimo lagu dagaalamo oo lagu hadlo dadku fataatiir ma aha oo meel cidlaha kama imaanin beelay matalaan deegeenay matalaan dhul baa laga soo dirsaday dad baa matala waxa weeye ma aha nin wacel laho meeluu aaday iyo meeluu ka tirsan yahay iyo meeluu ka shaqeeya aan jirin weeye dadka hadlay shacabka ahe arrintaa isku jawaabay iyo hawsheeda waa hadalladii xumaa ee qaar saaxiibadaanada iyo qaar shaqaala dowladeeda oo dembi ay tahay oo markii laga saxiixayo oo shaqada uu galahayo inuusan siyaasad gelin ay xaaraan ahayd
adeer ma baan ka xininba in la dajiyo rabna wada jirka in la la sabeeyo rabna minnimada in la sabeeyo rabna wada jirka umada Soomaaliyeed in la dawladda Soomaaliyeed inay taaba gashaan raba system kan kuwa naga maqan in la raadiyo raba oo budlaan iyo ay ka mid tahay minnimo iyo wada jir ayayna isaga difaaci karaa cadu minnimo iyo wada jir ayaan anagu dadka leenahay iyo dalka anagu ku dhisi karaa laakiin in la isku yeeriyo iyo in la isku kibro minnimada ma keenayo dowladnimo iyo wada jir umada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii fariinta halkan kaga dirayso. Ugu dambeyntii fariintan ku daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isku hayaha minnimada qaranka Soomaaliyeed isaga weeye waxaa xafiiskiisa ka shaqeynaya dad aad iyo aad u tala xun oo run ahaantii dagaalkii talada xumaa qaabkii loo qaaday ayay ahayd dari oo laga soo horjeeday inuu madaxweyne noqdo run ahaantii. Haddana waxa weeye koonfur galbeed provocationka lagu sameynayo madaxdeeda iyo dadkeeda waxa keenahaya inay mar kaleeto la kala tago cid isqasbaysa iyo cid sanka wax iska gelin kartana ma jirto. Midnimada iyo wejirkaasaan dowlad ku nahay madaxweynehu waxa weeye kuwa wasiirada ah maalin walba le madaxweynaan noqonayna lacagta ku bixinaya fudnida ku samaynaya xildhibaanada ku abaabulahaya ee adiga gacantaada midiga ka qabo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada iyo dhaawacaysa mana aqbalayno inay koonfur galbeed la farafareeyo la xumeeyo maaragtay madaxdeeda maaragtay tirad lagu noqdo ma doonayno inay qofka hadlee ra'yigiisa ka hadla la yidhaahdo waa wixii shalay aad ka qeeliyeysay waa wixii shalay aad ka calacalaysay waa wixii aad ka hadlaysay in la yidhaahdo waa cadow ma doonayno shalay sidaa buu lahayd madaxweynuhu nin cararay oo tegey wuxuu u tegey nin kale oo walaalkii abuu ka cararay annagu Itoobiyaan uga soconno meel kale uga soconne ha nagu khasbin oo ha nagu riixin inaan kaa cararo. Waa garta aadan kuugu mahadcelinayna xildhibaan.